waxaa magaalada baydhabo ee xarunta ku meelgaarka waa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya lagu soo gabagabeeyay shirkii wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedyada ka jira dalka oo ay hoggaaminaysay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxa uu socday muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu lafagurayay arrimaha la xiriira tiknoolajiyada isgaarsiinta iyo sidii bulshada guud ahaanba ay u heli lahaayeen isgaarsiin ku filan. Xiritaanka shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, iyadoo halkaasina fidiyay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka 3 maalin socday, halkaas ay ka akhriyay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedka Heer Shabeelle Cabdiweli Sheekh Cali. Shirka wadatashiga wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, tiknoolajiyada federaalka iyo dowlad goboleedyada ka faa'iideystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta taariikh 13 ilaa 15 Agoosto, muddadaas ayuu socday laba isbari. Warmurtiyeed waxaa magaalada Baydhabo ku soo gabagaboobay kulankii wadatashiga ka faa'iideysiga mashruuca taakulaynta isgaarsiinta kaasoo ka socday magaalada Baydhabo intii u dhaxaysay 13 ilaa 15 Agoosto 2019. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay ugu mahad celiyeen wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee heer federaal dowladda federaalka Soomaaliya kulanka waqti wadatashiga ah iyo kii ka horreeyaba, waxayna soo jeedeen in la joogteeyo kulamada noocan oo ah. Lambar 2, waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhaxaysay labadii shir weyne, taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu ballamay badankood intii harsanna ay socoto shaqadooda, iyadoo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda boostada isgaarsiinta tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo bangiga adduunka. 3, waxay soo dhaweeyeen sida quruxda badan ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howlgelidda iyo dardargelinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wejigiisii 2aad iyo kiisii 3aad oo la rajeynayo. 4, waxaa la isla qaatay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iideysashada mashruuca cusub ee dadaalka Geeska Afrika, kaasoo ay warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ku soo bandhigay. Dhammaan kaasoo qaybgalayaasha ay soo dhaweeyeen mashruuca, laguna ballamay in dhammaan ka faa'iideystayaasha kala duwan waxaa gebagabadii shirkaasi soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdi Anshuur. Dowlad federaal goonideeda u shaqeysanaysa, dowlad goboleedyaduna ay goonideeda u shaqeysaan. Runtii aniga kulamadan marka la isu imaada, xitaa iyadoo aanan wax natiijo uusan kasoo bixin go-aankii, waxaa laga yaabaa ajandihii laga doodayay in xoogaa in waxyaabo kale loo baahay in dib laisugu noqdo aanan go-aana laga soo saarin. Laakiin go-aanka ugu weyn mar walba shacab haddaan nahay aan fiirsanayna waa isu imaatinkaas ayaa wuxuu noo yahayba guushii ugu horeysa waxaway taasaanaa. Marka insha allah waa dhiirigelinaynaa in la badiyo kulamadaas si shacabkan Soomaaliyeed wax walba ay u arkaan in talada Soomaaliyeed hal meel inay ka bilaabato, wax kale soo socda ay uusan jirin. Taladina ay tahay tala hal miis inta laisugu imaado dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyaba, baahida jirtana si wada jir ah waxa waaye looga doodaayo. Doodaas kadibna waxa waaye go-aanka ka soo baxaya waxa uu yahay go-aan midaysan oo ummaddii Soomaaliyeed uusan cidna aysan orinayn aniga meeshii madashii waxa waaye go-aankaas lagu gaaray ma joogin. Markaa saa darteed ima qusay aniga go-aankan waxa waaye waa waddanku waa waddan federaal ah, jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, sharci hal calan oo midaysan, nidaam midaysan ayaa ka jira. Waxaa maanta sharaf weyn inuu ah gabagabadii shirka inuu nagala soo qayb galo guddoomiyaha wakiilada aqalka dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, si uu noogu soo gabagabeeyo oo noogu soo xiro shirkan maalmahan ka socday halkan, oo madaxweyne Cabdicaysi lafta kareen oo hore uu noogu furay. Intaan horey ugu socono, waxaan rabaa inaan la qaybsado dhammaan
wasiiradii iyo saaxiibada iga horreeyay mahadnaqa aan la soo koobi karin soo dhaweyntii maamuuskii iyo sidii sharafta leed oo naloo martageliyay muddadii aanu joognay magaalada Baydhabo oo ah caasimada gobolgaarka Koonfur Galbeed. waxaan idin leenahay si walaaltinimo leh, dowladnimo leh, kalgacal ku jira ayaa naloo maamusay, naloo martigeliyey, naloo soo dhaweeyey. aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. shirka ayaa waxa uu ahaa shirkii afaraad ee ka qabsoomay magaalada madaxda ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ay ka soo qayb galeen maamul goboleedyada ka jira dalka oo kala ah maamulka Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, iyada oo martigelisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. shirka ayaa waxa xoogga lagu saarayay arrimaha la xiriira tiknoolajiyada isgaarsiinta iyo sidoo kale sidii guud ahaanba wada shaqeyn muhiim ah ay dhexmari lahayd wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada ka jira dalka iyo sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. xasan cali daawud xasan shalare tv ga caalamiga star tv magaalada baydhabo